ما تهي مواد الرسو مالي لانا هدي جوابتا دو هاد تهي إنا عن الاك حكا وحكا غم وغانا يا مدهوينيه اللي غرقو ليستي موسى بيحي عبدي حلديد او آرد مودين مدهوينيه اللي غرقو ليستي آرد مودين حكا يو نحمر يا وحو نحمر يا بيرتي سو كل يهم الالد هرجيسة وحو صاحبي يشاد يعنامد بكورت أما بربان راه داية أيو قعاتا كسيتا واتشيكي سووحا لغن ديهانا يا دول عدين يا فرحاد حالكاس بيرتي سووحا كوبا بلاي فاملي دي هوري مدهواني هي هوري الله هون حرستا قبل دي هون نورية مدهوانا سيلايو أيو فاملي دا بيرتي سكوبا بلاي إلهي هيدا كوكو دار شيء سؤال يبقى ويدين يعني كعودة يعني كاسوه مكان إيرتين مدحوين المسبحي والنتيجة دي أقبالي وحنا كان عضينا إياه إنا نو أقبالي نتيجة دورشة كصوب حضي مكان إيرتين مدحوين المسبحي ودول عضينا إياه وعبد الرحمن إره كوكا بلا قصدق مدحتو يدا مكان إيرتين مدحوين المسبحي وكوميشكي يري والغاها لي والغا قوليستي يري كوكا بلا مدحتو يدا سوماليلا سيدو كلنا جاية بيرتي سو كل يوم مجال بهر كيسة محاط رتاي حرام إس الكام بمية حرام يا حشوت يا ما ترى تاي إن هذا السقف بيجون برس أدوب أدو حسي يا شيء وحكى على سنة يا موقع كان إن الله بيسيرته موقع كان الله بيسيرته موقع كان سترين بلن بيعقلي وحكى قال جيس منه وحكى قاري درجعي وحكى قاري مقع سمى لنا تشعلا وحكى ستوى دركينا دحيا لما تكون ربما تشعلا لكن سي تسالها ونكسن حتي هرات ودو ونكسن وهجتو كسيها حتي قاعد قلع علينا وكتوسيا والله بالله بين ليشك ماي أنا دا موسى بيحي عبدي روض موضى البيئية شخصي أنا كودا البيئية إيه رجالين عكا قاعدة جي سنينو والله بين ليشك ماي intii madaxweyne meeshaas soo martayna isaga walaahay ugu jecel ninkii ugu nacaya ninkii ugu jecelanaya isaga u taala tabiin kuma jecelan aniga habar wali ma dhalay muusiin maxaad iska dhalay ya et moqo xalay ino saar ino sheer dire wax yar baa ku dareysinaya bal nabshi kale waa la soo wadaa en qotmarka koobaad madaxweynaha Soomaaliland moqo kama ka eegto wuxuu ku dareysinaya isaga inaad waxba yeelin wasigiisa dhoola cadeyn farxad baa ka muuqanaysa sidoo kale wuxuu ku dareensiinayaa isaga inaad wax tartay oo tiri naso eeg muuqaalkan wuxuu ku dareensiinayaa adiga inuu kuu shaqeynayay balse meesha inaad ka shaqeysanay markii aad ka codaysay isaga waxba tartay waxa tiri waxba noo shaqeynaya naga fariisatay markii beertisa iska tagay waxaa jira dad iyo far badan oo ay u arkay lahaa موسى بيرتي سيبو تغييه لكسي يضا موغالها سوولهان ايو صوتو غي نيكن واحكا ستو مدحدة صومالدو اي كحي شودان اصابو وكفانا اصابو مدحوينة حسانة هو مدحوينة او تدول مليون مدحوينة او ايو جيليسي اصابو مدحوينة ايو ها قاربو سارنا انتو كد دقي ريحا يي مو اران ولب اسلاموين اسلاموينان مو موتن لكسي قارب انتو كد دقي ayuu cadiisi nadiiftaha ustaga iqara dooqada ciidda qoyan biyaha ustaga cagaanta uga galay gaarigii sirta dadu waxa taarta ay ka dhigay wariya warbay garat oradka oradka samax wanaashina in urtin baa waxa ma dad ciyaalka la urtayay dumarka la urtayay odayaasha la urtayay maganaaysa ee tiyaadi meesha la xiray isaga yiri aniga dhoolasku muddo hore ayuu ugu dubaysay ma oran kartid sida la tusaalis kaliye oo tasiit shabaka qaaday oo magaalada ku wadi ay baa laga dhigay madaxweynahan ma taa beerti biscuit mugaa kan farin buuha ma ka roola gaar leh farin buuha wuxuu ugu mahad celiyay marka si loo eego dadyuhu ku cidhiyay bulaha wa mahad tabti aniga waxba ay tarteen dhawaanna insha Allah waxa ay ogaan doontaan muddo ka bacdi inaan idinku waalidana waxba i yeelin balse idinku waxay sii yeesheen waxay tarteen wa mahad tabti wa farin isaga socota mid kale wuxuu tusayaa
guusha iyo guuldarrada qabtay inaad wax dareensan laba gool laga guuleysato guuldarrada dareen baa dhibaato loo geysin baa tan isku foofa ma sha Allah tabaraka horta ilaahay cimrigii caafimaadka ku dheeriyo ku dheereeyo inaan laymid hayo dembigaadii hore iyo dembigaaga dambe Allah dhaafo khaatimada Allah waa kugu waafajiyo wax badan baadna tartay abaal baan ku hayna wixii aadna tartay ilaahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro waxaa tahay shaqsiga kaliya aan niyeystay markaan arko inaan la kulmo aragto waliba sawir aan la galo sawir taariikhda ii gala dalkii haddaan imaatana shaqsiga aan jecelahay inaan la kulmo waa adiga may garata waxaadna tusto wax badan baadna tusto waxaan leeyahay siyaasiyiinta kale ama kuwa maanta talada haya ama kuwa kale ninkaa ku dayda mid ha lagu daydo waxaaba igaga tanaba jarayaasha iyo xadkaha u xiray ee cidi aanay furi karay wallaahi aanay furi karay madaxweyne soomaali soomaali hadda ma hasmeel la kama hadlo shata soomaaliya ma qalis ku qaado xarkayaasha u xilxiray ninkaas cid furi karta wallaahi ma jirto ninka labti sawaal la qiraa walaal la qiraa maanta intaba qirayeen maad arayaan ama nool inaan ugu marakacmeen ahayn yaa horta madaxweynaha doorashada doorashada ku xigtana jarro adag buu xiraa oo ahay natiijo daahir yaro u xiraa waan ogahay wixii rag la sidii daahir yaro xiray tan baa kasii adag tan tii daahir yaro ta xisbiga urub waxa jira nimo markii baa hadlay noo inkastoo qaar ka mid ah dhiteen ilaa naxariistay oo yidhaahay doorashada dinigo xukuumaddii talada dalka haysay ahiin yidhi wanaa kaga shubtay nala kama guuleysata xukuumadda mu tilmaan lase maanta shaad aad dhiciskaasi ku wirtay waa laga guuleystay wala ma kasoo dadkiisii ag jargaash xero waxa ka mid ah natiijadu ma ku aqlay dadka isaga taagsan wuxuu yidhi sharab madaxweynaha la shaqeeyay dalkiina ilaashada waxyaabaha bareer bulshada wadatan waa nin jiida dalina ku foofay ya anigu waxaan sugeynayaa doorashada dastuur xigta natiijada waxaan sugayaa waxaan natiijadan natiijada waxay ku hortay doorashada dastuur ku xigta natiijada ku xigta mowduuc aasaasan ku baxay hadda waxaan arkayay isagana ragal soo galay ma qadiyay hadda waxaan arkayay inkastoo ay tahay ii jara tahay kaa isaguna qoyskii wuxuu ku qaabilay madaxtooyada hadda hadda su'aal baan ku weydiinay si sharaf leh gabadhnimo laba aqbalay maanta haddii doorashada laydkeen leenoday maxaan samayn lahay taasaas mowduuc aasaasan ugu baxaya maanta laba sultaan baa isku yeel kufay waan isu taagay markii horese caaqil jambiir maanta xalato maxamed kaahin wuxuu ka hadlay meherka wiilka uu dhalay maxamed kaahin xalato maxamed kaahin oo ciyaarisi barab soo kaagsan wiil uu dhalay baa mehersanayay sida halka kaaga noqonaysa horta weerarka waxaa leeyahay baaraka allahu laka wa baaraka calayka aw jamaca baynahuma bilkhayr waxaan leeyahay ilaahay reerka lagu nastay lagu nagaaday majaahidi fara badan oo maxamed kaahin iyo muuse bixi iyo lixle iyo raggii dhintay iyo siinaaye iyo kuwa nool iyo dega weyne ka mid ah iyo ina mirada raggaas kale ma dhala allah inaga dhigan leh ragga reer dhalan leh taataasa ku dhaafay maanta caaqil jambiir baa meeshii meherka lagu casuumaa hadlay horta markii kale wuxuu yidhi caaqil jambiir wuxuu yidhi maxamed kaahin cadaamadu igu dilay maanta aad wii toogtay buu yidhi waxaa dabeedna aniga horta nabar weyn caawa igu ah oon doonaya halka inaan ka sheego wuxuu yidhi horta maalintii dhaweeda sinaayo aaskiisi dhacay aaskii munaasabad aaska loogu talagalay baan kasoo qabgeliy aas markaan imi layn baan soo maray ay fadhiyeen maxamed kaahin wasiiro badan oo uu ka mid yahay caalimo reexaan iyo niman kaloo siyaasiina nimankii kaloo dhan waa salaamay maxamed kaahin ma salaamay xitaa maxamed kaahin ninkii ku xigay anagoo salaamay xitaa maxamed kaahin salaamta waa la dhaafay bu anoo xumaynay dabeedna shan nin oon biis fadhiyaan soo maray calima reexaan baa ku jiray cabdicasiis samaalana wuu ku jiray abtigay solteelkana wuu ku jiray saddexdii nin waan salaamo oo intay istaageen baan ulaabta isa saarnay maxamed kaahin ninkii ku xigayna waan salaamay isagana waan dhaafay haddana sida ay tahay maxamed kaahin igama ficil qaadan buu yidhi maanta wuxuu sameeyey wiilkiisa oo mehersanaya ayuu meherkiibi igu macsumay isagay macsumay buu haddana aniga maxamed kaahin baa maanta marti qaaday oo cadaamadii igu dilay wuu toogtay waxaa dabeedna aniga horta nabar weyn caawa igu ah
markii koobad waxaan cadeeyay ugu yiri maanta tarii dhacday waligaa maanta dambeynaan ku caalada doonin kaas horjeesan doonin waa dewaan waa wax xishooday abti aniguna hadii cimrigu i gaarsiiyo qolay mar baan ka horimo mar dambe ka horiman maayo mar labaadka wuxuu fariin u diray reerka uu ka soo jeeday garxagsi wuxuu yiri war waxaan soo majinay waan ogeyne kul walaal mucaadada waxaan soo majinay la sameynayaa wana tuu qaadatan hadii noqotaan ku samirtaan waxa idiin taala imtixaan culus maca madaxweynihiina imtixaan culus baa idiin yaallo sidaa uga gudbi lahaydeen wixii aa soo samayseen ee dadka u kasban laydeene meesha uga saari laydeen waa imtixaan idiin yaalla haddiise imtixaanka iyo kasbashadaa weydaan oo abtiyaashii habara wan ku kasban kari weydaan waa intaa mucaaridan waa laydin mucaaridaya iska xamila mar saddexaad ah wuxuu fariin u diray reerka habar awal la yidhaahdo wuxuu yidhi walaalayaal markii talada aad ku fardeen xoogaa way nagu xadgudbinay dadkuna ina kala roodaanaan oo i jaro jaro shakada ay noqonaysa ayaa fiicanay bal maanta naga qalleeya oo weliba koobka gobolnimada maanta hortiinu yaalaa idinku qaata oo intaa arrinku markuu marayay suldaan habar walba ka daba qaatay wuxuu yidhi sheekadu waa i jaro i jaro wixii aad samaysa baa naga daba samayna cabdiraxmaan axmed cali cabdiraxmaan axmed cali buu rashiid soo qaaday maxamed ibraahim ciyaalo uu soo qaaday muuse biixi cabdina uu soo qaaday saddexdaasi way tageen oo xilkii la wareejiyun baa hadhay dee cabdiraxmaan baa maanta soo fuulay hal mar baa ay harsanitaana u diyaargarow intaa wuxuu ku daray waxyaabihii aad samayso inoo dhalan ninka maanta yimi baan ka jaray leb arrimahaasaa la isweydaartiis anigu nin xisbiga mucaaradka kulmiyo taageera baa oo weliba xaq jira xaqjir markaan kuleeyahay maaha xaqjirnimadeedu inaan leeyahay qaranka somaliland baan kasoo horjeedaa calanka somaliland baan kasoo jeedaa ciidanka hadii lalaayo kufaxay waxyaabaa kuma shaqeeyo sidoo kale dadkaan isku diraa maaha waxyaa kama hadlo laakiin waxaa ku adkahay qadiyada xisbiga kulmiya ku adkahay xisbiga mujaahidiinta kama kaftama wallahi ururka ka xita saacadda laga bilaa kulaa dhimis wallahi bi kulmiya ninkii ku jaalay isagu taala may kul ka maalintu mucaarad noqdaan suuraysay may garatay anigu hase waxaan leeyahay tan waxaan jeclahay madaxweyne kastoo meesha yimaada in lala shaqeeyaan jeclaa muuse biixi markii hore wanigi lahaa la shaqeeya wanigi nagu lahaa maantana cabdiraxmaan in lala shaqeeyaan jeclaa laakiin si talayeed baan soo jeedinaya la shaqeyntu waxay ku xiran tahay marka laga tago waxyaabaha dhacay horta waa laga soo gudbiyay waxaa jira dadka isku dira naara afuufa khaladaad badan geystay oo haddii iska daa dowladda lagu soo daree xitaa hadii la arkayagoo bucay iyo hargeysa nabadgelyo ku maamulo la maamuusaya la arko dadkaas waxay keenaysaa tafaraaruq iyo inaan dowladda lala shaqeyn dadkaana waa iska garanaysaa ilmaadaraya eeg la shaqeynta u hogaamsadida aqbalaada iyo dabagelistu waxay ku xiran tahay shardiga yararka kuma baa ku xiran masa weli imika tusaale hadda diyooga ah waxaa saman jiray xilligii wadani mucaadka ahaa talaabo laga qaado oday dadka saa loogu dhuugo dadki kale waa qabanayaan sumud way aqbalayaan waxaan arkay dadyoo laleeyay waa lagu soo dhuwanayay magaalayaarkiisa waxyaabahi aan la samayn baan wadalaa in magaalo qabiil waxaa ka maarlo cabdisalaam jermani soo ma taqaanaa malmo dhexe berdhexaas inta doorashada ka horay waa kii soo codsaday saamax buu soo codsaday anigu saamaxi dama ogoli wallahi ribal idin shegeyso inaba jeclaa ma tibcadaha qatal gugeeya wallahi waa la gowracaya wallah ninkii faysal botan wuxuu shubay yarkiisa ay garatay anigu waxaan leeyahay salaadintaas iyo salaadintaas waxaan leeyahay dadyoga dadka isku diri jiray ee xanafta kicinaya ee dulinimada sameynaya ee magaalada xumaana meel ku aragtay maa imiganiga le dowladda lala shaqeeya leeyahay makhalad baa inaa ilaa qurash yaa ma isku dirba yaa dadyoga dadka isku diraya dhinacaan looga soo wada jeesto yaan la wareerabaliya waxa la odhan yaa taas ayaan ku talinaya dadkaan waa la garanaya taataasaa ku dhaafaya muuqaalka inoo la sheergaraya waa la salaamaya inoo la garaya waa inoo yo mar kale hadii ilahay ka dhowo.